soo dhawaada video cusub iyo channelkeena haddii aad channelka cusub tahay subscribe saar videogana like saar si aan muuqaalada halkaan soo dhigana aanay ku dhaafin commentiga horeeya waxaad ka helaysaa descriptionka ama muuqaalkan waxaad ka helaysaa ama commentiga horeeya Telegram channelkeena linkigiisa ayaad ka helaysaa halkaas ku soo biir si aad nooga hesho sacaha winka ah iyo meesha aan mostly active ka nahay oo aan mar kasta soo dhigno waa halkaas laakiin YouTube-ka maalin ay soo dhignaa soo ha ilaawina Telegram channelkeena ku booqato oo aad linkiga commentiga ugu horeeya ka raacdo si aad ugu soo biirto waxaad u baahan tahay markaasi haddii aad u baahan tahay fixed matches-kana waxaan rajeynayaa inaad halkaasi ka soo booqan doonto username-kayga ayaa yaala Telegramka so last 7 bilood u dambeeyay dadkii asxaabta igu dhawaaya garanaya last 7 bilood u dambeeyay waxaan raadinayay real source of fixed matches source aan idin macnayo source waa meel aad ka helayso ciyaaro markaasi correct scores full time results waxyaabaha aad ka helaysid macnaha prediction 100% weeyaan oo markaas source waxa weeyaan waa meel bookmaker-ka oo sameeyay oo ciyaaro dad kaga iibinayo haddii ay noqoto e-sports-ka iyo haddii ay noqoto real games-ka live-ka u dhacayba sida ciyaaraha Premier League, La Liga, Serie A dhammaan waxaas oo dhan ama waxa jirta source oo bookmaker-ku leeyahay kaas oo ah e-sports oo ah ciyaaraha uu isagu markaasi sameeyo so waxaan rajeynayaa inaad kala fahanteen source-ka source-ka aan raadinayay waa source of real fixed matches not e-sports-ku I mean wuu ka sahlay inaad hesho e-sports-ku ciyaaro real source-ka markaas oo aad ayuu adag tahay inaad real source oo ciyaaraha ah markaas realka ah aad hesho so last 7 bilood ugu dambeysay ayaan raadinay laakiin ugu dambeyn waxaan rajeynayaa inaan helnay so 3 maalmood ugu dambeeyay waxaan tijaabo ku jiray source-kii oo cusub aan helay so source-kan inkastoo lacag badan ay kaga baxday so laakiin ugu dambeyn waxaan helay source-kii oo waan markaasi idin la wadaagi doonaa ciyaarihii ugu dambeeyay aan dhignay so hadal yaan idinku daalinahay loowina Telegramka soo boqoto aan bilowno so halkan ciyaar socota ayaa jirta ciyaartaas information-kayga xagga ugu dambaysa ayaan ka siin doonaa waa ciyaar fixed information-kayga xagga ugu dambeeya ayaan markaas ku sheegi doonaa laakiin ciyaarihii ugu dambeeyay ee halkan aan betgarin aan soo eegno xalay ugu dambeysay 17 bishii saddexaad sanada 2016 ciyaartan oo Brazilian Serie A ahayd ayaa markaas uu source-kuna siiyay so waxay ciyaar u dhaxaysa Chapecoense I don't know the name Gremio so ciyaartu waxay 1-1 so ciyaar si fiican u socotay ay ahayd inkastoo halfkii dambe ay Gremio birta ka jartay laakiin ciyaar si fiican u socotay ay ahayd oo markaasi la wada sugayay waxaan ciyaartan ku guulaysanay $975 so ciyaarahani haddii aan qiimaha idin sheego ciyaarahan aad ayay u qaali u yihiin so qof jeeb yar oo markaas aan jeebkiisu badnayn kama baxayo so ciyaarahan thousands of dollars ay ku fadhiyaan kumanaan dollar ay ku fadhiyaan so waxay ku xirantahay waxaad iibsanaysaa haddii aad full time result iibsanaysid uu ka jaban yahay haddii aad correct score iibsanaysid waa qaali waa said haddii aad half time full time iibsanaysid waa dhexdhexaad haddii aad full time result iibsanaysid saan idin sheegay waa ka yar jaban tahay so ciyaarta correct score-keegu waa waxay weliba ku xirantahay odds-ka waxay ku xirantahay kalsoonida ayuu bookmaker-ku ku markaasi ku qiimeynaya so ciyaartan kalsooni badan ay ahayd horta midda koowaad oo markaas bookmaker-ku wuxuu lahaa 100% uu ku kalsoonaa ciyaartan so waxaan u jeedaa source-ku ku kalsoonaa bookmaker-ka ayaan odhan laakiin source-ku ciyaartan ku kalsoonaa $100 ayaa ugu badnaa wixii la dhigi karo so ciyaaraha source-ka ah bookmaker-isku kuma ogola inaad laba jibaarto micnaha one bet ay ku ogol yahay halkii bookmaker-ba one bet ay ku ogol yahay so waxaana dhigasaa inta ugu badan micnaha waxaan u jeedaa haddii ay $150 ugu badan tahay $150 markaasi laba jeer ma dhigi kartid so mararka qaar ku yar daayaan oo ay ku yar markaas ku yar fiiriyaan waa dhici kartaa laakiin haddii aad ku celceliso oo marka ciyaartaasi aad dhowr jeer dhigto so way baloogi doonaan akoonkaaga ama markii aad lacag la baxaso ay markaasi kugu ciqaabi doonaan oo kugu adkeyn doonaan halkan waa isla bet kale oo anigu sameeyay soo ciyaartu 100% ay ahayd soo ciyaar yaro waxay markaas iyadoo aan dhigay markaasi betkaas kale halkan kale waxay 15 bisha soo 16 bisha waxa dhacay source-ka ayaa markaa issues lahaa I think ciyaar way jireen laakiin issues ay ku jiraan soo they were not selling any games wax ciyaara markaasi ay iibinayeen ma aysan jirin laakiin ciyaartaas soo jeedan Serie A-ga ayaanu helnay
soo ciyaarta Serie A ee Lazio iyo AC Milan ayaanu helnay soo ciyaartaas waanu ka faa'iideysanay oo waan dhignay laakiin xaggan ciyaar miracle ahayd ayaa jirta oo ciyaar si fiican aan ugu raaxaystay ayaa jirta oo halkan markaasi ahayd Fluminense iyo Club Atletico 3-2 ay ahayd soo waxa ciyaartii ugu horeysay aan ku raaxaysto kadib markii aan fixture ka helay soo fixture hore waan haysan jiray laakiin ma sii badnayn laakiin ciyaartii ugu fiicneed kadib markaan regain u helay fixture-kaygii ahayd soo 3-2 ay ahayd soo ciyaarta haddii aan idinka dhaco oo aan idin tilmaamo waxay ciyaar si fiican u socotay haafkii hore horta 2-1 ayay ku dhamaatay haafkii dambana 1-1 ayuu ahaa so half time full time resultiga haddii aad dooro lahayd waxay ahayd half time-ka Fluminense badinaysa so full time-kana darow so ciyaar oris fiican ay ahayd so ujeeda 90+4 ayuu goolka Fluminense imid so waxay ciyaar markaas faraha la iskula tagay so xitaa iyadoo red card haysata ay Club Atletico goolka keentay so fixture-ku waa dareemi kartaa oo ciyaartooydu xitaa isla ogyihiin markaas referee-ga uu ogyahay markaasi coaches-ku way ogyihiin so 90+4 ayay keentay oo markaasi 9 daqiiqo lagu daray laakiin 90+4 ayay keentay Fluminense so wixii intaa ka dambeeyayna waxay ciyaar si fiican u socotay annaguna aan ku guuleysanay so sooraskeennuna wuxuu ahaa markaasi mid aan kalsooni badan uga sii qaadnay halkan ciyaarta kale waa Santos iyo Corinthians haafkii hore goolasho hore ay u yimaadeen oo Corinthians ayaa dhalisay Memphis Depay so halkan kale Santos ayaa dhalisay iyaduna isla waxoogaa kadib laakiin wixii intaa ka dambeeyay ciyaarta wax faralaysma saarin oo sidii Soros uu sheegay ayna ku dhamaatay so $50 ayaa ahayd maximum oo wixii ugu badnaa la dhigi karo $50 ayuu ahaa so waanu dhignay oo waxaanu markaasi sameynay in markaasi waxoogaa faa'iido soo ciyaartu haddii aan idin sheego qiimaha ay ku fadhiday waa $400 ayay ku fadhiday waxaan u jeedaa darowga laakiin $1,200 ayay ku fadhiday correct score-ku so darowga ayaanu iibsada lahayn laakiin $400 ayaan dirnay soo darowga ayaanu helnay laakiin correct score-ka ayaanu snidhi markaas ciyaartu maadaama ay darow tahay high oddsna way noqon kartaa iska iibsada correct score-ka so bookmaker waxaanu nidhi correct score-kaanu doonanaa so correct score-ka wuxuu ku soo dara markaasi lacag dheeraada oo markaas $800 baan ku darnay so $1,200 ayay correct score-ka nagu dhifay laakiin correct score-ku high odds ba muu hayno oo 1-1 ba ay ahaydba waxaan moodanay anagu 2-2 3-3 waxaasina ku dhamaan doonto so laakiin 1-1 ay ahayd oo oddskuna low ayuu ahaa 5.5 kaliya laakiin bookmaker-ku wuxuu markaasi noo ogolaaday inaan double bet sameyno xaggan double bet waxaanu sameynay waxaanu ku sameynay double bet sideen u sameynay so double bet waxaad u sameyn kartaa so kuma sameynaysa isla bookmaker-kaaga so caqabad ay kaaga iman karta taas laakiin bookmaker kale so haddii aad melbet iyo waxyaabahaas isticmaashid so waa isku sooras micnaha wanbet melbet waxyaabahaas waa isku sooras laakiin waxaad u baahantahay bookmaker ka baxsan so bookmaker-ka waxaa la doonaya inaad ugu yaraan bet 365 I don't know inaad garanaysa laakiin bet 365 kaasoo caan ah kaasi ayaanu double bet ku sameynay micnaha kaasi ayaanu bet kala saarnay so ciyaartoo kale haddana darow ayaanu must bet meel leedha haddana saarnay saas ayaan lacag ku sameynay lacagta habka labaad aan ku sameynay waxa weeyaan ciyaartan ugu yaraan 20 ilaa 25 qof ayaan ka siibinaa oo bookmaker-ku markaas Sorosku noo ogol yahay 20 qof oo kale markii aad ka siibisid ugu yaraan $300 $200 ka siisid so halkaas ay faa'iido ka imanaysaa sidaas ayaana loo sameeyaa markaas faa'iidada betiska halkan full time result ay ahayd ciyaar Germany Bundesliga ahayd isla 15 bis saddexaad ciyaartani waxay ciyaar markaasi aanu iyadoo live ah aanu iibsanay so bookmaker-ku warkaas wuxuu naga siiyay ciyaartan $600 lacag gaaraysa meelahaas so Stuttgart ayaa badinaysa so ciyaartu 100% ay ahayd xagan kale championship oo iyadana ciyaar live aan ku iibsanay ay ahayd oo bookmaker-ka aanu kula xiriirnay iyadoo live ahayd so ciyaartan championship-ka England ahayd markaas iyaduna Southampton ayaa badinaysa ayuu yiri bookmaker-ku so full time result ka ayaan iibsanay halkan kale also ciyaartan Bristol City iyo Middlesbrough so ciyaartan bookmaker-ku shika ayaa kaga jiray so wuxuu Bristol City inay badinayso ayaa la filayay I think saanu malaynayo say aniga maskaxdayda ii sheegayso bookmaker-ku wuxuu ciyaarta $400 naga siiyay Bristol City in aan laga badin doono micnaha 2 egas micnaha team 2 Bristol City ah in aan laga badin doonin markaas full time result aynu dalbanay laakiin that's the real bet budi so that's the real bet markaas ciyaartaas laydika siin karo
halkan saa u jeedaan ciyaartaas sidoo kale also Atlanta oo iyaduna markaas ciyaar laga shakisana ahayd International Milano soo waa ciyaartii ugu horeysay aanu iibsanay ay ahayd ciyaartii ugu horeysay ee aanu iibsanay ay ahayd soo waxay ahayd ciyaar aanu hore u sii iibsanay oo 2 saac ka hor meelahaas aanu sii iibsanay ama saacad ka hor aanu sii iibsanay so that is the real games taas waa hadii aan